wa Cabdishakuur Macalin Yuusuf oo muddo 8 sano ah dhulka yaalay kuna jira qol yar oo ka muuqda ciriiri daran oo aanan oolin baad iyo biyo ku filan. Cabdishakuur waxaa haleelay xanuun dhanka dhimarka, taasi oo sabab u ahayd xabad kaga dhacday mid ka mid ah lugihiisa. Waqtigaasi oo laga joogo dhowr sano ilaa iyo hadda, ma helin baxnaano caafimaad oo ku filan. Dibane Cabdishakuur waxaa halkan ku haya walaalkii Maxamed Macalin Yuusuf oo aan awoodin wax ka badan masruufka maalinlaha, waxaana uu inoo sheegay inuu ku guuldaraystay isku day badan oo uu jeclaa in uu walaalkii ku geeyo goobo caafimaad sababo la xiriira qarashka oo aad u tira badan. Waa kan isaga oo fariin codsi iyo garab istaag u diraya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu yeeray culimo Allaahay iyo qaraabooy, waxaan idinkugu yeeray nin naga yaabiyey oo dhibkiisii naga batay aabe oo 6 or 8 sano noolaay, ka hor 3 sano uu hadda mootan yahay. Intuu noolaay buu asagu sariir ku aruuray aabe, waa la soo xiray. Aabe ayaa yidhi la xiro dadka laga xiro. Ninkan dhib wuxuu soo maray, waa uu xabada ku dhacday, waa la kabay mar labaad, uu isjabiyey mar labaad, haddana bir la geliyey. Intaasuu soo maray, kabacdina waalidii isu bedelay. Waalidii heer waxay gaartay in xarig lagu soo aruuriyo. Marka ilaa intaas 8 sano ayaa ka hor ayaa birta la geliyey. Intaas waa uu birtu waa ku jirtay. Hadda egfashin ay keentay, egfashin haday keentay annaka waa naga tabarbadiyey. Awooddeenna waa ka tanbatay, awooddii aan ku hayjiray waa naga tanbatay, maadaama uu nin xanuunsan uu yahay oo xaddhaafa uu yahay. Marka waxaan rabnaa ummadda muslimiinta ah, culummada mashaa'ikhda, culummada muslimiinta dal iyo dibad waxaa jooga dowladda Soomaaliyeed, wax allaale wixii noogu taakulay kara hadda dhakhtar degdeg u baahan yahay, mana awoodno. Anigu xamaaliyaan ahay, ilmahaas haddaan xataa dabkooda shidaan guul jooga, dhakhtarna waxa weeye maalin dhaweyta 500 bixiya la yidhi ma hayo. Marka waxaan rabaa ummadda muslimiinta iyo inta la maqlaysa, wax allaale wixii noogu kaalmay karaan inoogu kaalmeeya. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ku soo booqday qoyskani guriga ay ka degan yihiin magaalada, ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay si degdeg ah ugu soo gurmadaan. Halkan waa magaalada Muqdisho, suuqa xoolaha. Waxa saakay aanu gurigii uu ku xiran yahay oo uu ku silsiladaysan yahay kuna jaban yahay walaalkeen Dhibane Cabdishakuur Macalin Yuusuf ayaan gurigiisa ku booqanay. Walaalka sida walaalkii uu idinkugu warbixiyey waxaa naloo sheegay ilaa 8 sano in dhibkani uu hayo. 2 dhib ayaana walaalkeena haya Cabdishakuur Macalin Yuusuf. Dhibka koowaad waa xagga dhimirka, oo hadda waan kala soo fogaanay, yacnii qalabkan duubista iyo kaamiradaba waan ka soo fogaanay, maxaa yeelay hadal ma joojinayo. Waa qof iska daldalmaya oo muxuu sheegayo iyo cidda u timid iyo cidda ka tagtay midna aan garanaynin. Taasi waa dhib haysta xagga dhimirka. Dhibka labaad oo walaalkeen Cabdishakuur Macalin Yuusuf haysta waxa weeye in lugta xilli hore ay u maaragtay ay ka jabtay oo xabadu ay uga dhacday. Operation fara badan uu soo maray, operationkiina lagu fashilmay oo wax hadda natiijo aan laga gaarin. Sidaas awgeed hal qof muxsin ah ayaa kafaalo qaadi kara walaalkeen inuu gaarigiisa intuu u keensado uu yiraahdo anaa daaweynaya oo qarashka dhanba ka bixinaya. Hal qof aan ugu filan qofkii nafuran lahaa ha soo istaago. Waxaa kaloon idin xasuusinaa lambarada lagala soo xiriiri karo qoyskan oo lacagta loogu soo tuuri karo waa furaha 5-8-9-4-4-4. Waa furuhu 5-8-9-4-4-4. Lambarkan labaad isagana qoyska waa lagala soo xiriiri karaa, lacagtan waa lagu soo shubi karaa. Furuhu waa 8-8-5-8-8-5. Furuhu waa 8-8-5-8-8-5. Maxamed Macalin Yuusuf ayaana maaragtay labada lambarba gacanta ku haya. Qofkii maaragtay raba inuu dhakhtar geeyo, qofkii raba maaragtay inuu lacag u soo tuuro, lambarada iyo Maxamed Macalin Yuusuf kala xiriira. Aad aad u mahadsantiina.